waxay garab ugu tahay dawladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya uga mid tahay inay isu garab taagto inaysan la aqbalaynin hal taako ama hal tallaabo oo sharci darro ah oo dalkeena dibaddiisa ka timaada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor oo ay weheliyaan madaxweyne ku xigeenka Cali Daahir Ciid iyo guddoomiyaha golaha wakiilada maamulkaasi Maxamed Nuur Gacal ayaa maanta furay kalfadhiga sagaalaad kulanka koowaad ee golaha wakiilada maamul goboleedka Galmudug. ugu horeyn Axmed Cabdi Kaariye Qorqor madaxweynaha Galmudug ayaa jeediyay khudbad dheer dhinacyo badan taabanaysa isagoo golaha uga mahadceliyay waxqabadkii ballaarnaa ee ay qabteen kalfadhiyadii la soo dhaafay isla markaana xisaabtanka joogtada ah ay ka wadeen mudanayaasha golaha iyo golaha wasiirada isagoo sidoo kale ammaanay howlaha hortabinta leh ee ay u qabteen dowlad goboleedka Galmudug. dhinaca kale madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa soo hadal qaaday heshiis dhowaan dhexmaray dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliland, waxaana uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay tallaabada ay qaaday dowladda Itoobiya. waxa uu hoosta ka xariiqay in maamulka Galmudug uu garab taagan yahay dowladda federaalka Soomaaliya isla markaana aan la aqbali karin in lagu xadgudbo midnimada iyo sidoo kale wadajirka dadka Soomaaliyeed. madaxweynaha Galmudug ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu qaaday ay tahay mid la mahadiyo isla markaana looga baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay garab buuxda u noqdaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya si looga hortago. waa sidoo hadalka u dhigay damaca dowladda Itoobiya. mowqifka ay Galmudug ka qabto tacadiyada dibadda dalka dibaddiisa ka imaanaya horena waa cadeynay, markalena waa cadeynaynaa. Galmudug mowqifkeedu waa cad yahay, waxay garab ugu tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya uga mid tahay inay isu garab taagto inaysan la aqbalaynin hal taako ama hal tallaabo oo sharci darro ah oo dalkeena dibaddiisa ka timaada. runtii meelaha qaarkood waxyaabaha Soomaalidu aad iyo aada ugu midowdo ama mideeya bay ka mid tahay. mararka qaar Soomaalida kala qaybsanaan iyo wax yaryaroo lagu mashquulo lama waayo, balse markay timaado qadiyadaha hadda taagan oo kale, midnimo wadajir ayaa looga gudbi karaa. mana malaynayo inuu jiro qof Soomaaliyeed ama qof Soomaali ah oo golgotan ay uga jirto madax bannaanida iyo midnimada dalka, taasna reer Galmudug u horreeyaan mana horreyn jireen. ugu dambeyn waxaan isu daarmaynaa mudane guddoomiye, mudanayaal, maantay horumarka, midnimada, wadajirka iyo hormuudnimada ay haysatay Galmudug inaan wada adkayno, isu wada taagno, annagoo kaashanayna shacabkeena sharafta badan, iskana ilaalino kana foojignaano dhagaraha iyo dib u dhac wax noo keenaya oo ugu horeeyaan cadawga qawaarinta. waska dhici kartaa kuwa si xun u fakaraya sida cadawgu noqonaya qofka maantay meeshay Galmudug joogto ama meesha ay marayso aanay u muuqanayn ama aan gacan ka geysanayn horumarkaas iyo horusocodkaas iyo tallaabada hore loo qaaday iyo midnimada iyo wadajirka dadka reer Galmudug meel ay joogaanba. waxaan leenahay guddoomiye mudanayaal, Galmudug wadadii cadayd bay cagta saartay. Cabdiqaadir Maxamed, CBA Muqdisho. kani waa Premier Wallet, lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo dira meel walba, ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.